magaaladani waa magaalada Istanbul tabaan waa sida adduunka oo dhan looga yaqaan marka laga reebo Greek-ga oo wali u yaqaan magaca Constantinople waxay isaga hor yimaadeen afar dagaal oo waaweyn waxay ku muransan yihiin jasiirad waxayna ku hardamayaan hanashada bad iyo gaas aad u baaxad weyn waxa u dhaxeeya cadaawad ku saleysan diin waxayna si joogto ah isugu goodiyaan xurinta dagaallo lagu hoobto maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa meel walba haystay xanafta dagaal ee u dhaxeysa labadan dal dowladusii ciidan hanjabaadyo diblomaasiyadeed iyo gardaraysi aan dhammaad lahayn ayuu midba kan kale har iyo habeen kula kacaya haddaba maxaad ku ogtahay daawade sirta colaadeed ee ka dhex taagan turkiga iyo greega samaxay greega iyo turkigu mar walba isku haystaan isuguna goodinayaan samaxad kala socotaa taariikhda colaadeed ee labadan dal muuqaalkeenna maanta daawadayaal waxaan ku eegaynaa xurkufta dagaal ee ka dhex taagan turkiga iyo greega inagoo dib u baari doona safxadaha taariikheed ee labadan dal magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa wabari media ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta ugu horeyn intaynan u gelin muuqaalkeenna ha ilaawin daawade haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan inaad sabskraib dhahdid channelkan sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan ha ilaawin inaad leeg saartid mahadsanid aan u galno muuqaalkeenna maanta αιματοβαμένη σημαία το μοναδικό που τους αξίζει είναι αυτό εδώ τίποτε άλλο έξω οι Τούρκοι και να τελειώνει η διαδικασία μαζί τους για να τελειώνουμε με όλους αυτούς وحلمان جريج اه او كالفردي كميد اه كالفردي يدا بارلمان كيوروب كجح جيحة يعالن كتوركيغا اسوكو كل فاقية اوراهيو وكل ايها يعالن كان وعالن قوة سخي سنديق وحانا لقاري حليقي عن توركيدا كده يلاحين بنان كنقا آدا طبعا داقن كان ما اهين اقوب يوح عصوب balse wuxuu ka mid yahay wajiyo badan oo ay leedahay colaadda ka dhex taagan labadan dal ee daris wadaagga ah taasoo ka dhigtay dad badan kuwa isweydiiyey meesha ay salka ku hayso colaaddan in badan oo inaga mid ah waxaynu u haysanaa in colaaddan ay dhalatay maanta ama markii uu talada la wareegay xisbiga u janjeera dhanka islaamiyiinta ee uu hogaamiyaha u yahay Erdogan ee AK Party laakiin xaqiiqda ayaa oranaysa in colaaddan ay ka weyn tahay shalay ayna salka ku hayso cadaawad isu soo biirsanaysay qarniyo haddaba sida caadadeenna ah intaynan u gelin waxa ay maanta isku haystaan bal aynu si kooban u jaleecno taariikhda colaadeed ee labadan dal dalka Greega ayaa ah dal dhaxlay boqortooyadii Byzantiniyiinta ee ahayd caasimadii Orthodox-ka adduunka oo dhan ahaydna caasimadeedu magaalada Constantinople ee haatan la dhaho Istanbul bilowga sanadkii 1804 miilaadiga ayay bilaabmeen dagaallo u dhexeeyay salaajiqadii muslimiinta ahaa ee ay Turkidu hormuudka u ahayd iyo Byzantiniyiinta Kristanka ahaa oo uu ka mid ahaa Greek-gu xilligaasi dhulalkii ay Byzantiniyiintu ka tirin jireen dagaalladan ayaa ahaa kuwo lagu hoobtay waxayna ahaayeen labada dhinac kuwo isugu awood sheegta goobaha dagaalka dagaalladan ayaa ku soo afjarmi doona sanadkii 1435-tii furashada caasimadii Byzantiniyiinta ee Constantinople oo uu furtay hogaamiyaha khilaafadii Cismaaniyiinta Maxamed Al-Fatih furashada magaaladan ayaa ka dhignayd in Byzantiniyiintii lagu awood roonaaday dagaaladii ay kula jireen muslimiinta waxaana gacantooda ka baxday magaalo muqaddas u ahayd uguna fadhiday ahmiyad diineed oo aad u weyn waxayna ahaayeen horaanta sanadkii 1500 ee miilaadiga dhammaan dhulalkii anadoolka loo yaqaanay kuwa hoostaga calanka dowladdii cismaaniyiinta wuxuuna noqday Greek-gu mid ay farihiisa ka baxeen badanaa dhulalkii uu awoowayaashii ka dhaxlay halka dowladdii cismaaniyiinta ee hoggaanka u haysay dalalka islaamkana ay ahayd mid si xawaare sare ah ugu fidaysay gobolladaasi tani oo ku beertay Greek-ga cadaawad aan dhammaad lahayn waxayna isugu geeyeen awood iyo xeelad wixii ay hayeenba ka argudashada dowladdii cismaaniyiinta iyo islaamkaba waxayna sugeen ilaa sanadkii 1768-dii xilligaasi oo ay si rasmi ah u shaaciyeen curashada dowlad madax bannaan oo xambaarsan magaca Greek waxayna noqdeen kuwo baadigoob u gala garabsiinta dal walba oo ay sahayaan dowladdii cismaaniyiinta sida Ruushka iyo Talyaaniga waxaana curtay xilligaasi kacdoonno dhowr ah oo ay Greek-gu curiyeen ilaa uu yimid sanadkii 1815-kii xilligaasi oo ay galeen ciidamadii cismaaniyiintu jasiirad lamoodka maani ee dhacda Greek-ga arrintani oo keentay in Greek-gu
ay isku habar wacdaan yagleelaanna ciidankii xoreynta Greek-ga sanadkii 1822-kii waxaana bilowday dagaal la socday 10 sano ka hor intaysan Greek-gu ku dhawaaqin inay noqdeen dal si rasmi ah u madax bannaan sanadkii 1832-dii arintani oo keentay in loolankii u dhaxeeyay labadan dal uu yeesho waji cusub Cismaaniyiintu waxay gacanta ku hayeen maamulka dhulkii Balqaanka loo yaqaanay ee dhacay bariga qaaradda Yurub waxay xoogga saareen Greek-gu kicinta qowmiyadihii laga tirada badnaa si ay uga soo horjeestaan maamulkii Cismaaniyiinta intii u dhaxaysay sanadkii 1845-tii ilaa sanadkii 1896-tii waxay kacdoonna ka bilowdeen Macedonia iyo gobollo kale oo dhowr ah taasoo looga soo horjeeday Cismaaniyiintii garabna ay siinayeen Greek-gu waxaana weheliyey kacdoonnadan kacdoon ballaaran oo ka dhacay jasiiradda Crete ee dhacda maanta Greek-ga oo ay xilligaasi ka talin jireen Cismaaniyiintu arintani oo sabab u noqon doonta curashada dagaalkii ugu horeeyey ee ah dagaal weyn oo ka dhex curta labadan dal dagaalkan ayaa ku soo idlaaday khasaare fool xun oo aad u baaxad weyn oo ay Greek-gu kala kulmeen dowladdii Cismaaniyiinta xilligaasi kadib waxaa yimid maamulkii Turkiga xisbi la oran jiray xisbiga midnimada iyo horumarka xisbigan ayay la weyneyd qoomiyadnimada Turkiga oo ay u arkayeen hoggaankii xisbigaasi inay wax walba ka muhiimsan tahay arintani oo cabsi ku beertay qoomiyadihii Kristanka ahaa ee laga tirada badnaa ee ku noolaa Turkiga waxaana ka dhashay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii Balqaanka ee koowaad oo dhacay intii u dhaxaysay sanadkii 1912-kii ilaa sanadkii 1913-kii dagaalkan ayay Greek-gu isbahaysi wadaag la noqdeen dalalka Serbia iyo Bulgaria dagaalkan ayaa sabab u ahaa guuldaradii ugu horeysay ee soo gaartay Cismaaniyiinta waxayna dagaalka ku waayeen jasiiradii Crete iyo jasiiradaha dhaca badda Aegean iyo dhulal kale waxaana dagaalkan sanad un kadib curtay dagaalkii koowaad ee adduunka dagaalkan ayay dowladdii Cismaaniyiintu ka mid ahayd darafyadii dagaalamayay dhinaca kalena waxaa ka qayb qaadanayay dalal markaas soo kacayay sida Faransiiska iyo Ingiriiska kuwaasoo ku qanciyay Greek-ga sanadkii 1917-kii inay soo gasho dagaalka Greek-ga ayay markan dib ugu soo maaxatay riyadii in badan ka guuxaysay maankooda ee ku aadanayd dib u furashada magaalada Qustandiniya iyo qabsashada dhulkii cadowgooda koowaad ee Cismaaniyiinta waxayna qarniyo kadib dib u soo galeen Turkiga iyagoo qabsaday magaalada Izmir waxayna ku khasbanaadeen Turkidu sanadkii 1922-kii inay saxiixaan heshiiskii la oran jiray Seyfar heshiiskan ayaa siiyay Greek-ga gacan ku haynta qaybta galbeed ee Turkiga iyo 17 kilo oo isku weeran oo ka mid ah dhulkii Anadolka laakiin heshiiskan ma noqon mid hirgala kadib markii uu baarlamaanka Turkigu diiday ansixintiisa diidmadan ayaa ahayd bilowga raadintii xornimadii dhulalkii Turkiga ee uu haystay Greek-gu waxaana hoggaaminayay kacdoonkan ninkii la oran jiray Mustafa Kemal Atatürk ayaa ku guuleystay sanadkii 1922-kii inuu gacanta ku dhigo dhulka Anadolka loo yaqaano ee ay horey Greek-gu la wareegeen labada dhinac ayaa saxiixay heshiiskii la oran jiray Lausanne heshiiskan ayaa noqon doona mid soo afjari doona dagaalkii tooska ahaa ee u dhaxeeyay labadan dal waxaana xilligaasi curatay dowladda loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiga oo beddeshay khilaafadii Cismaaniyiinta wixii intaasi ka dambeeyey labada dal ayaa noqday kuwo uu xiriir toos ah dhex maro waxaana sii adkeeyey heshiiskan kadib markii uu Greek-gu saxiixay heshiiska uga tanaasulayay xuquuqdiisii uu ku doodi jiray qarniyada inuu ku leeyahay dhulka Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul waxaana markii ugu horeysay soo booqday Turkiga ra'iisul wasaarihii dalka Greek-ga Finizalos wuxuuna adduunka oo dhan xilligaasi mooday in cadowtinimadii labadan dal ay soo idlaatay xitaa xilligaasi waxay wada geleen labadan dal isbahaysi loogu magacdaray isbahaysigii Balqaanka waxaana ku weheliyey Turkiga iyo Greek-ga dalalka Yugoslavia iyo Romania intaasina waxaa dheerayd in sanadkii 1914-kii xilligii ay naasiyiintii uu horkacayay Hitler soo weerareen Greek-ga kuna habsatay dagaalkaasi gaajo arxan daran waxay ahaayeen Turkidu kuwa u diray cunto iyo dawo waxayna soo dhaweeyeen qaxootigoodii naflacaariga ahaa iyagoo u furay guryahooda wuxuuna gaaray heshiiskii labadan dal fiintiisa sare markii ay ku wada bireen isbahaysiga NATO waxayna sanadkii 1916-kii wada galeen heshiiskii Zurich heshiiskan ayaa lagu damaanad qaaday madax bannaanida jasiiradda Qubrus laakiin sanadkii 1974-tii waxaa dhacday dhacdo beddeli doonta dhammaan tallaabooyinkii heshiis ee ay soo wada qaadeen wuxuu afgembi ciidan ka dhacay jasiiradda Qubrus afgembigan ayaa waxaa ka dambeeyey gaashaanlayaal garab ka helaya xukuumadda Greek-ga
wuxuuna soo afjaray heshiiskii xurdinka ahaa ee ka dhex jiray labadan dal, isagoo dib u horiyey cadaawaddii soo jireenka ahayd ee dhex taalay kadib afgembiga ka dhacay Qubrus oo lagu tiriyo 3 meelood oo meel dadka degay inay yihiin Turki. Wuxuu Turkigu ku daadgureeyey ciidamadiisii jasiiraddaasi, isagoo qabsaday qaybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus. Wuxuuna shaaciyey Turkigu in waqooyiga Qubrus ay tahay dowlad madax bannaan, waxaana halkaasi mar kale ka bilowday safxad colaadeed oo cusub. Markana ciwaankeedu yahay jasiiradda Qubrus iyo xeebta Iijah. Kadib dhacdooyinkan, waxay u jihaysteen labada dal in midba kan kale u gardareysto. Griigi ayaa bilaabay inuu isku ballaariyo gacan ku hayntiisa badweynta Iijah, halka Turkiguna mar walba uu ugu jawaabayey fal la mid ah, isagoo sida uu sameeyey Griigu si la mid ah markaba sameynayey. Intaasi kuma joogsan khilaafku, balse wuxuu isku beddelay kadib curashadii kacdoonnadii dalalka carbeed oo ay xilligaasi noqdeen carab badan, gaar ahaan Suuriyiintu kuwa u soo tahriiba dalalka Yurub. Arrintani oo ka dhigtay Griigga mid ku tuhma Turkiga inay u fududeynayso tahriibayaasha gelidda Yurub, hadalkan Griigga ayaa waxa uu heliyey hanjabaad uu Turkigu ugu hanjabay inuu ku harqin doono Griigga iyo Yurub oo dhanba. Tahriibayaal aan xad iyo tiro toona lahayn waxayna noqdeen tahriibayaashu hub dagaal oo ay isku adeegsadaan labada dal, waxaana tusaale u ah tallaabadii bilo uun ka hor uu Turkigu albaabadiisa ugu furay dhammaan tahriibayaasha ku sugnaa dhulkiisa si ay u galaan Griigga. Khilaafkan u dhexeeya labada dal ayaa sii xoogaystay kadib markii uu Turkigu ka helay gaas xeebaha dhaca jasiiradda Qubrus. Gaaskan ayay Qubrusta oo Griigu ka taliyo ku andacootay inay iyadu xaqu leedahay, lagana helay dhulkooda. Arrintan oo uu Turkigu u arkay in Griigu uu ku sheeganayo hanti ay leeyihiin Turkidu, wuxuuna Turkigu meesha ka saaray shirkad Talyaaniga laga leeyahay oo ka wadeysa hamin shidaal xeebahaasi. Dhacdadan ayuu ugu jawaabay Griigu heshiiskii wada qaybsiga ceelasha gaasta ee uu la galay dalal ay ka mid ahayd Masar. Wuxuuna Turkigu isaguna markiiba ugu jawaabay Griigga heshiiskii laba geesoodka ahaa ee uu la galay dalka Liibiya. Intaasi kuma joogsan, balse markiiba Turkigu wuxuu u daadgureeyey ciidamadiisii dalka Liibiya si ay jidka ugu gooyaan heshiiskii Masar iyo Griigga. Isla markiiba Griigga ayaa ku jawaabay cayrintii uu cayriyey safiirkii Liibiya u fadhiyey dalkaasi. Wuxuuna Griigu heshiis isbahaysi la galay Masar iyo dalal kale si ay garab u siiyaan ciidamadii uu hoggaaminayey taliyaha fallaagada ah ee Xiftar ee ka dagaalamaya dalka Liibiya. Arrintani ayaa ka dhigtay heshiiskii labadan dal mid u muuqda in loo raray dalka Liibiya oo ay ku hardami doonaan halkaasi. Laakiin waxay u muuqataa in weli colaadda iyo xurgufta dagaal ee ka dhexaysa labadan dal aysan ku koobnaan doonin isla aadidda dalal shisheeye, balse labaduba ay u miciyeysanayaan inay mar kale fooda isku daraan dhulalkooda. Haddaba ma laga yaabaa daawade in Griigga iyo Turkigu sannado kadib uu dib u curto dagaalkoodii foolka foolka ahaa, mise mar kale ayay gacmaha isa saari doonaan oo ay dib u wada heshiin doonaan meelna iska dhigi doonaan colaadaha iyo xurgufaha dagaaleed? Jawaabta su'aashan ayaan ogaan doonaa maalmaha soo socda ama xitaa sannadaha soo socda.